بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوده الكسو دوادا برنامج كي لهذا الار تي ان او مرتي نوغو يحي اغاسيمها غود اسبيتالكا مغالدا غروه عاصمه بنتلاند دكتور عبد السمد احمد شامع وريسغان ايا وحو قيب كيهي او لا خريرا عبشه كوسابسن ان اسبيتالكا شقديسا اي جوكستاي اسلام مركانا وح شقا ايسن كسوون مشارنا ان لاسين شقالها ان سيدو كلنا شقدا اسبيتالكا لو قبطا ام ددكا لو قبطا هي اد لوغو ديبن يحي تا انغو ان تخرا كو سمينينا ايا نو وحان وريسي لا يلانينا وان اوغا مهد علينا ان او نغا اقبلو اغاسيمها اسبيتالكا دكتور عبد السمد دكتور كوسو دوو برنامج كلا هذا الار تي ان Mahasanta Ibrahim, nadi TV RTN, Ibrahim Sharul, Anadol. Adol Mahasanta. Doktor, waxaan rabaa su'aasha waxa aan ku weydiinayaa waxa weeye bal warbixin guud inaad naga siisid ee xaaladda isbitaalka ee shaqada ka socota sidoo yahay. Adba Mahasanta, runtii isbitaalka Garoowe, runtii waxaan rabaa inaan horumar hordhaayir ka sameeyo. Isbitaalka Garoowe waxa weeyaan waa isbitaalka wuxuu magaciisa waxa weeyaan waa Garoowe General Hospital wuxuu ku magacaaban yahay Referral Hospital of Nugaal Region ana isbitaalka referralka gobolka Nugaal ana heer referralka ay kuga jiraa adeega caafimaadka ee gobolka wuxuu kaloo uu adeega siiyaa gobolka Nugaal ayuu ku magacaaban yahay officially laakiin sidoo kale wuxuu u adeegaa deegaanada ku hareeraysan oo ka tirsan gobolka Nugaal sida gobolka Sool qayb ka mid ah gobolka Sanaag, gobolka Cayn iyo xataa qayb badan oo ka mid ah gobolka deegaanka Itoobiya dadka yimaada ayaa uu adeega oo ugu dhow yahay isbitaal ahaan. Sidoo kale wuxuu adeeg siiya dadka gobolada fogfog ka yimi ee safarka ku maray deegaanadaas ee ku soo dhowey u dhaxeeya gobolka Nugaal iyo meelaha ku hareeraysan. Isbitaalka Garoowe waxaa runtii la aasaasay ama la bilaabay xilli 70-aadkii ayaa isbitaal ahaan loo bilaabay waxaa loo dhisay magaalada Garoowe waxay tahay magaalo aad u yar. Xilligan la joogo marba xilligu soo marayay dowladda Soomaaliya ayaa dhistay marba xilligu soo marayay mar dowladda gacanta ay dhisaysay oo gacanta ku haysay sidoo dabcan dayactir lagu wado dib loo casriyeeyay ayaa dowladda dhacday weli gacanta lagu wado intii ka dambeysay marba heer ayuu soo marayay emergency mar lagu jiray xaalad degdeg lagu jiray dagaalo hay'adda RCS ayaa gacanta ku haysay xilli bulshada gacanta ay ku haysay iyo maanta ugu dambeeya uu sistemka caafimaadka Puntland uu ka tirsan yahay oo qayb ka mid ah xilligan la joogo isbitaalka Garoowe dabcan wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo leh adeega aasaasiga iyo adeega heerka labaad ee la yiraahdo secondary survey health service ayuu u badan yahay adeegyada uu bixiyo wuxuu bixiyaa adeegyada kala duwan ee isbitaalku isbitaaladu ay bixiyaan gobolkeena aan ku noolahay sida caadiga Ibrahim waxaan rabaa inaan ku sheego hab dhismeedka caafimaadku wadankeena wuxuu sameysan yahay waxa ugu hooseeya waxa la yiraahdo community health worker oo waxay tahay gabar loo tababaray sidii xaaladaha khatarta ay u ogaato oo guryaha joogta waxaa ku yaala health bus oo ah 2 qol ama 3 qol oo 2 qof ama 3 qof oo shaqaalaha ay ka hirgalaan wuxuu yani deegaan kasta inta ku habboonayo leeyahay waxaa ku yaala primary health center ama MCH waxay dadku yaqaaniin waxaa ku yaala district hospital waxaa ku yaala regional hospital ama referral hospital dabcan national hospital ayaa jira oo inaga dabcan wadankeena maadaama uu kala burbursan yahay inaan toos inaan ugu xireen oo aysan aan mekanismka isu gudbinta bukaanada ama adeega bukaanada uusan toos nooga dhacayn marka isbitaalka wuxuu ku jiraa heerka ugu sarreeya wadanka heerka labaad ayuu ku jiraa isbitaal Garoowe adeeg ahaan dabcan isbitaalka waxaa ka hawlgala shaqaale gaaraya 130 qof waxay isugu jiraan dhakhaatiir ilaa 20 dhakhtar waxay isugu jiraan nursing umulisooyin shaybaristiyaal farsamayaqaano qalabka kala duwan raajooyinka kombuyuutarada iyo waxyaaba lamidka ah maamul dadka masalan dawooyinka iyo waxyaaba ka shaqeeya supporting staff dadka la yiraahdo oo ka shaqeeya waxyaabaha kale oo nadaafadda waardiyaha ee korontada biyaha waxaas ka shaqeeya ayaa ka hawlgala shaxyo iyo jadwalo caadi ah oo maalinle ah ayay ku yimaadaan wuxuu ku shaqeeyaa isbitaalka 24 saac nidaam kale ayaa 3 shift isbitaalka adeegyadiisu waxay isugu jiraan bukaan socod xaalad degdeg ah emergency bukaan chief intaba uu leeyahay dabcan bukaan chiefku waxa weeyaan waa daweynti iyo qallimada inta uu leeyahay si toos ah ayayna u shaqeeyaan dabcan waxaan rabaa inaan taariikhda waxaan uga soo sheekeynayay in la fahmo xaaladda iyo wadaaga uu ku sugan yahay isbitaalku marka aan ilaahdo intaas oo jaran jaray ayuu soo maray maantana heerka wuxuu ka tirsan yahay sistemka nidaamka caafimaadka wadanka ee dowladda deegaanka dowladda Puntland ayuu ka tirsan yahay runtii jaran jarooyinka uu soo marayay in wax ku kordhaan mooyo waxba kama dhimayn marnaba yaani adeeg inta isbitaalku qaban jiray oo sameyn jiray oo baaba'ay oo aan hadda cidna loo qaban ma jiro laakiin waxaa jira adeegyo cusub oo aan hore loo qaban jirin oo hadda shaqeynaya waa yahay
وما سنتها قسم بفا انت هذا يعني واحد يشك تا وزارة عفمات كبنتلان كالين انتال اج اي اي كل هذا هاي سعود سين تهولا هستالك وزارة عفمات طبعا مامولك وزارة عفمات سيدا عادي قا مامولك اسبتالادو اما سيستميكالي ادون كمار كان فيرنو نوحو لي لابلين دين عوا دين عباهدا دين عنا وا دين عاد waxa la yiraahdo technicality-ga iyo arrimaha farsamo arrimaha farsamo iyo maamulka dabcan waxa kale wasaaradda caafimaadka arrimaha maamulida baahiyaha iyo horumarinta waxa kale deegaanka dadka baahida qaba ayaa kale xilligan la joogo wasaaradda caafimaadku runtii waa cid kaliya oo ku tirsan isbitaal haday noqoto xagga farsamada tababarada shaqaalaha haday noqoto xagga dawooyinka la helo oo la siiyo cid kaliya oo ku tirsan oo maanta la oran karo isbitaalka waxbay soo gelisa waxa weeyaan ee wasaaradda caafimaadka sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay u qabataa isbitaalka way u qareenta oo arvokas ayay u sameysaa adeegyada la qabanayo iyo waxyaabaha la qabanayo ayay dadka dabcan sida ogsoon dad wadankeena systemkiisu waa system jilicsan systemkeena maamulka systemkeena maaliyadda yani habkeen yani dowladnimada waa dowladnimo jilicsan oo weli aan si fiican u soo kaban waxaanu marka ku tiirsanahay waxyaabo deeq dibadeed wasaaradda caafimaadka dabcan roolka isbitaalku leeyahay waxa weeye inay u qareento ee dadkaas ay uga qareento maadaama iyadu wadanka maandhid ahaan ay u xilsaaran tahay arrimaha caafimaadka sar la socotid isbitaalada magaalooyinka garow magaalooyinka la yiraahdo boosaaso oo kale qardho gaalkacyo si ka duwan isbitaalkan qaabka u shaqeeyo ayay u howlgalaan oo ay u shaqeeyaan naftigooda wasaaradda waxay hoos yimaadaan caafimaadka isla isbitaalka magaalada garowe wuu ka liitaa isbitaaladaas sababta maxay tahay runtii dee wuu ka liitaa waxay u baahan tahay qiimeyn oo dee hadda standard risk wasaaradda ay soo saartay dee kama u liito oo dee wasaaradda categories bay isbitaaladu kale leeyihiin isbitaaladu waxaan filayaa dee dabcan adeeg kan ka jira oo aan kaa ka jirin wuu jiraa adeeg keenna aan ka jirin oo boosaaso ka jira ama galxayo ka jira ayaa jira waxa sababta adeeg waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay xirfad farsamo waxaa laga qof farsamo yaqaana oo galxayo jooga lakin garow aan joogin inuu jiro qof farsamo yaqaana oo galxayo aan joogin lakin garow jooga inuu jiro dabcan adeeggaas farsamo yaqaanka ayaa kala dheeran siinaya adeeg laakiin heer ahaan isbitaaladu waa isku mid waxaa laga yaabaa conditions inay kala duwan yihiin wataan kuu sheegay dhaqaale ahaan iyo socodsiin ahaan dabcan dhaqaalu waa waxaa socodsiiya waxaan boqolkiiba boqol dibendi garayna aan ku tiirsannahay deeq dibadeed marka waxaa laga yaabaa xilli in deeq dibadeed isbitaal garow loo helo xilligaa isbitaal garow waa fiican waayahay xilli waxaa laga yaabaa inaan isbitaal garow loo helin laakiin kan boosa loo helo waxaa laga yaba xilli kan boosa inaan loo helin laakiin kan gaalkacyo loo helo ayaa laga yaabaa wayxay isla hadalkaasi qaybaha dambe ee wareysiga ayaan kuugu soo laaban doonaa aan su-aalihii kala sii wato adigoo mahadsan agaasimihii isbitaalka ayaa tahay waxyaaba dib u dhac ah ama dhaliilo ah oo aada is leedahay way ka dhex jiraan isbitaalka midii laba ma noo sheegi kartaa waa hubaal meel shaqa ka socoto la shaqaynayo wax ka socdaan wax la qabanayo la soconayo waxaa imaanaysaa caqabado waa imaanayaan gaabis wuu imaanayaa dib u dhac wuu imaanayaa oo ma noqon karto yani macquul ma noqon karto inaan idhaahdo ama la yidhaahdo caqabadi ma jirto dib u dhac ma jiro oo macnaha haddaan kuusoo koobo anigu ka agaasima ahaan isbitaalka garowe sidii aan la jeclaa ama heerkii aan la jeclaa ma joogo maanta sababo jira awgood oo dabcan haddii aad tiraad ifaafahay waan ku faafahay mid iyo laba iyo saddex maxaa noogu sheegi kartaa caqabadaha isbitaalka jira caqabadaha isbitaalka ka jira waxaa ka mid a kow waxaa ugu horreysa waxa weeyaan sida ogsoontahay taarikhda sidaan uga soo sheekeeyey systemka sida caadiga baahida waxaa abuura anugu dee dabcan systemka structureka dowladdu wuu jiraa laakiin waxaa ka dhiman system kaleeto ama structure kaleeto ayaa dhiman oo wuxuu yahay in bulshada iskale isbitaalka dabcan dadka u baahan oo baahida u qabo adeega u siinaya waxa weyaan dadka marka dadkaasu inaysan baahidooda aysan abuurin qofku marku baahi markii la abuuro oo baahi ay samaysanto oo baahida la sheegto ayaa waxaa imaan karaa wax ka qabashadeeda imaan karta taas waa mid sidaa ogsoontahay dabcan isbitaalkan wuxuu shaqadiisan hadda uu dib u shaqo bilaabay burburkii kadib sagaashan iyo kowdii oo ahayd xilli aan nidaam jirin aan maamul jirin saameyn ayay ku leedahay habsocodkiisa shaqo sidoo kaleeta waxaa weeyaan waddankan dadkii waxbartay oo dowladdu waxbartay way ka qaxeen markii wax ka qaxeen waxaa soo haray dadkii xirfadda lahaa farsamo caafimaad way guureen waddanka dibaddiisi u guureen maxaa haray anigu masala markii dowladdu dhacaysay caqli maan lahayn ilma yaro markaa iskuulka bilaabayana xirfadlayaasha waxaa laga yaabaa inaan dad aad u yaro tiro kooban inay waddanka ku soo hareen oo ay la farganayeen oo dabcan in ummad intaa farleeg adeeg la siiyo waxay u baahan tahay shaqaale ama awood aada u fara badan iyo cudud bay u baahan tahay waxaa laga yaba dhallinyaradeenni ka kartay oo burburka ku kartay oo wax soo baratay inaan ugu horeyno dad farsamo yaqaana ah annaguna waxaan la kulanay degaabka aan kuu sheegay sidaa darteed farsamada iyo xirfadda gacan ka qabashada
dhaqtarintu ama daweyntu waa caqabad jirta hospital ka jirta hospital ka jirta ma wadanka dhanka jirta isla wadanka jirta wana ku sheegay wax laga yaabo hal inuu dhaqtar farsamo gaar ah yaqaan inuu meel joogo laakiin wadanka intiisa kala dhan macna farsamadaas ay u baahan tahay in qodobka saddexaad wuxuu yahay dhaqaale wax kasta la rabo in la sameeyo la dhaqaajiyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale inaga dabcan dowladdeena markay burburtay waxaan ku yiri isbitaalku wuxuu boqolkiiba boqol ku tiirsanaaday oo dhabarka saaray oo dantiisa baahidiisa ku xirantay in dad ajaanib ay u qareemaan ay hantis ugu deeqaan oo iyagu socodsiiyaan taasuna dabcan waa mid aan mar kasta socon karin oan joogto noqon karin waa gartay cabdisamed waxaa tiri dadkii isbitaalkani ama lahaa amaba deegaan ahaanba jooga ganacsataha ahaatay aqoonyahan iyo siyaasiyiin ahaatay ayaa gabay ayuu hadalkaaga u dhacayaa dadkaasi toddoba sano ayaad ku dhawaad halkan joogtaa in ku dhow toddoba sanoad xilkan haysaa ma fursad baad u weysay inaad dadka la kulanto oo aad la hadasho oo aad u tilmaanto in isbitaalku iyaga u baahan yahay mise adiga albaabada xirtay dabcan dadkaasu dadku dabcan bulshadu waa dad aada u fara badan bulshadu waxay leedahay dad markaa bulsho aan waajahayo iyo dadka bulshadu dhan ma waajahayo waxaan waajahaya dad aan markaa anugu arkayo inay yihiin dad wax fulin kara ama wax qaban kara dad aad u socday exactly dad aan u arkayo anugu ama sistemka caafimaadku u arkayo inay dad wax qaban kara yihiin arrinta way ka warhayaan waana loo bandhigay dabcan kama quusan waan wadnaa haddana waxaan kugu bishaaray inay socoto mid intii hore ka ballaaran oo dabcan hadalka haddii si aan si qaldan loogu fahmin macnaheedu ma aha bulshadu boqolkiiba boqol inaysan waxba ku darsan isbitaalka laakiin waxaan ka hadlayaa sidii aan rabay oo caqabad baa ka jirta yani waxaan tabayaa dadkaygu aan u adeegayo oo baahida adeegan qaba dhalinyarada ugu badan magaalada joogta iyo dadka aqoonyahanada qaarkood dadka ganacsatada qaarkood waxay sheegayaan in aad nin si u qalifsan amaba caro badan amaba la mutacaamilka dadka uu muxuu ahaa ku adag yahay inaad tahay marka taasoo sabab uma noqon karto inay dadka kula macaamili waayaan oo isbitaalkana aad adigu ka dhigato meel adigu kugu kooban dabcan waxaan ku sheegayaa anigu dabeecadaydu anna dee sibaan isu arkaa dadkuna sibay isuga arkaan dadku iyaga xora siday u arkaan anigu waxaan ahay waxaa la yihahda dadka qofna waa assertive dad qofna waa aggressive anigu aggressive maya waxaan ahay assertive assertive macnaheedu waxa weeyaan qof jecel waxa saxda ah inay hirgalaan aan dhinacan uga leexan aggressiveku waxa weyan qofka waxa uu rabo keliya oo raba ha qaldanaadeen ha saxnaadeen marka anugu kaa maayay waxaan ahay qof assertive aan aad baan usoo dhawey waxaan xafiiskayguna waa obin male xafiiskaygu secretar malihi qof alla qofkii raba oo muwaadin ayaa yeelan anugu wax secretar mali kursigaasaan fadhiistaa qof kasta oo muwaadina ha ahaada mid baahan ha ahaada mid tala wada ha ahaada mid farsamo wada ha ahaada mid deeq wada wuu furan yahay xafiiskaygu dabcan communicationkii wada hadalkayguna dabcan qofba qof dad gaara ayuu xiriir leelayo la saaxiiba aan u furay ama dabeecaddiisa fahmay shardi maaha bulshada oo dhan inay dabeecaddeeda fahanto laakiin anugu sidaan isu arkaan ku sheegay maxay tahay cabashada maaragtay xagga mushaar la-aanta ah oo ay ka cabanayaan dhaqaatiirta iyo weliba shaqaalaha lafdhabartu ah isbitaalka oo meediyaha la hadlay aad baa u mahadsan tahay labaan u kala qaadayaa waxaan u kala qaadayaa cabashada mushaar la-aanta iyo shaqaalaha meediyaha la hadlay haddaan ka hadlo cabashada mushaar la-aantu waddanka waxaan kugu yiri isbitaalkan boqolkiiba boqol buu wuxuu ku tiirsanaa in ay taakulayso hay-ad ICRC baa soo fangarayn jirtay IFRC baa soo fangarayn jirtay midna laanqeerta cas ee talyaaniga midna waxay ahayd federationka waxa la yirahdo bisha cas iyo laanqeerta cas oo laisku daray muddo dheer ayay soo joogeen waa dhammaaday CCM hayad la yirahdo talyaaniga ayaa timi muddo dheer bay soo joogtay ilaa shan sana gaaraysa waa dhammaaday mashruuceedii hay-ado kaleeto oo UNFB ay ka mid tahay ayaa qaybo isbitaalka ka mid a taakulayn jiray gaab ayaa galay ama waxaa ku yimi kala go hay-ado kaleeto dabcan ayaa jiri yani waxaan kugu socda waxa weyaan qodobkaas isbitaalku boqolkiiba boqol mushaarka shaqaalaha daweeda agabka farsamada maamulka wuxuu ku tiirsanaan jiray hay-ad waa tahay hay-ad waxay maamushaa hay-ad waxay maamushaa project projectu waqti ku dhammaad u leeyahy ummad jirta oo nool oo baahideedu ay bukaanshaha buktada iyo jiradu waqti ma leh waqti ay badan tahay waa jirtaa waqti ay yartahay waa jirtaa laakiin dee xilli ay go-ay soo laleeyay qofna ma jirana ma jirto taas marka mar dhacday in badan soo noqotay hay-ad baa baxday gaab baa jiray mushaar baa la waayey hay-ad baa baxday gaab baa baxay mushaar baa la waayey waa dhibaato jirta ayay noqotay oo runtii aan in badan xalkeeda aan ka fakaray xalka ama istraatiijiyada ama go-aanka aanu qaadanay wuxuu yahay in aysan shaqada isbitaalku aysan u fadhiisan ama aysan u istaagin hay-ad baa baxday hay-ad baa timi shaqaalaha isbitaalka maamulka isbitaalka isduwaa caafimaadka wasaaradda waxaa laysloog yahay haddii laisloogaya inaysan hay-ad istaaga gacanta ku haysa oo maamulaysa boqolkiiba boqol
حقوش هي شقارها أنا شغلة بلشتك صعد محاكاة ودا وشغلة بلشتك صعد وفهمك أنت ودن كانت بلشتك واحد صعد واحد ويان أرنبا صعد حلقا أو فوكس أه الدور شو يمكن كذا يس واقرت معناه واحد ويان شغلة إسبيتال كده عن دد كهلي والله هلي ميديها وهاي هين دد دن قار اللي هي سوء ببلي ومعناه دوا معي إسبيتال كأم أديك عفمات قابوك كتالة رجع سياسي أنت عفمات كي أديك بلشتك سياسة مقالة sawta ninka siyaasiga ay jago qaban oo tagin ama waxa qabtaan oo yusan qaban anuu di shaqada ma ninka qiimeynay ma yahay waxaanay qof farsamo yaqaan ayaan inaan ka hadlo way ga mamnuu arimaha siyaasadda laakiin adeeg uu jiraya bulshadu baahida way qabaysa isbitaalku uu taagnaanaya baahida adeeg jirta waa jiraysa fiicnaan adeeg jirta waa jiraysa kuma xira siyaasiyasi iyo siyaasadda oo in shaqaluhu ama dhaqaatiirti hadlay ay yiraahdaan agaasimaha ama isbitaalka iyo dadka ganacsatada ay deegaanka hal isku xiro oo mushaar shaqaluhu ha helaan oo isbitaalka sidan loo dhaama haday cabasho ay gudbiyaan ma wax la xiriir siyaasad ba in aan wax ku sheegay dadkii hadalkii la sheegay wuxuu wax weeyaan waa mid laga leeyahay dad la dana gaar ah hanoqdeen mid siyaasadeed ama mid waxaan jira oo huba inuu leeyahay dan siyaasadeed oo ay tahay darag waaweyn oo arintan soo abaabulay oo kiciyay ay suuqa kale yihiin boog baan helay dawladda ku dhigno waa xaqiiqo jira qodobka labaad aan kugu imaado wax weeyaan maamul xumo systemka isbitaalku system maamul bulay shaqada adeega waxa qabta qofka adeegaha waa nurse dhaqtar systemka maamulku wuxuu leeyahay political level waxa la yiraahdo strategic level plan level operational level anaga waxaanu joognaa operational level heerka aanu joognaa waxa la yiraahdo operational level yani waa maxay shaqadii fulinteedi shaqada fulinta isbitaalka waxa qabta saddex heer heer waa heerka adeeg bixinta heer waa heerka adeeg isku dubaridka adeeg nurse iyo dhaqtarku bukaanku u adeega haduu irbad u baahan yahay haduu in la baaro u baahan yahay isaga ayaa siiya heer waa heerka koowaad waxa bixiya qayb kasta oo isbitaalka ka mid ah isbitaalku qayb uu qaybsan yahay waxay leedahay madax qaybeed isaga hogaamiya qaybta agaasimuhu ama maamulku waxay isku xiraan qaybahaas kala duwan waxaan ku sheegay caqabadaha jira iyo baahiyaha iyagoo jira ayaan wixii tala isbitaalku leeyahay waa mid uu midaysan yahay maaha qof midaan anuu keliya go'aankeeda qaadanayo waa mid ay ku midaysan yihiin shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ayaa go'aanka iska leh waxaan kale ku sheegay tala soo jeedinta iyo wada tashigu waa mid hadii jirjira waa lahaan karaa bini aadam baan ahay oo maamulku waa bini aadam wuu yeelan karaa gaabis iyo dhaliil laakiin gaabiska iyo dhaliishu waxay leedahay kanal iyo wado la mariyo waa anugu haddaan masalan shaqadeedi gabay oo kasoo qaaday inaan shaqeyn isbitaalka aanan ka shaqeyno aan ahay agaasimo howlgaba ninka shaqaalaha oo aniga iga hoos shaqeeyo aan madaxda u ahay inuu iga dacwoodo waxay leedahay kanal waday leedahay wadada ileeday waxa weeyaan madaxda iga sareysa isduu caafimaad ba iga sareeya waxaa iga sareeya madax waaxda daweynta iga sareeya agaasimaha guud iga sareeya wasiir baa iga sii sareeya intaasoo shaqaalaha oo heerarkiya ayaa caafimaadka iga sareysa macnaheedu haddaan anugu shaqo gab ahay yaa laygu dacweynaya ma bulshada laygu dacweynaya mise dadka madaxda oo aniga masalan wax iga bedeli kara baa laygu dacweynaya dabcan waa mid cad cabasha markuu qof shaqaalaha leeyahay kanaal bay leedahay waday leedahay shaqada isbitaalka ka jirta dadka intiisa badan waxay yiraahdaan dhaqdhaqaaqa isbitaalka xilli dambe hadii la yimaado iyo xilli hore hadii la yimaadoba inay isku mid tahay oo hadda dhaqdhaqaaqa isbitaalka ka jira uu yahay mashruuc dadka faruuran loogu adeegayo ilaa 400 qof dad gaaraya dhaqdhaqaaqa isbitaalka inuu sidaa ku dhaqdhaqaaqay laakiin awal xaalada isbitaalka inay aad u liidatay oo iridda hore isbitaalka dad ka soo gashid kanoolka koowaad ee aad u baahatid qof iridda joogaahi uu muxuu ahaa oo shaqaalaha ka mid ah aad ka iibsanaysid oo haddii 400 sariiro ee isbitaalka yaalaahi 80 ka mid ah ay faaruq yihiin oo 10 qof ama 5 qof ay fadhiyaan intaasoo eeda mi siyaasad baa loo riixi karaa isbitaalka ka jirta way dabcan sidaa u sheegaysa waxba jiraanin ninka la yiraahdo Ibrahim waxaa jirta dabcan marka laga hadlayo tirada bukaanka institution-kan waa institution-ka qaabila tirada bukaanada ugu badan gobolka Nugaal maadaama uu yahay isbitaalka ugu weyn gobolka Nugaal taasan ku sheegay horta kow talabaad waxay tahay reports baa yaalla qofku inuu wax rabo iska sheega ma hadaan anigu maanta aan iraahdo TV-ga RTN ma shaqeeyo waxaan cidina ma dhageysato hadaan iraahdo ka war ma haya taa anuu xogaan haya ma ala haya anuu ka agaasi maahan reports ma haya waxaan haya dadkii loogu adeegay bilihii la soo dhaafay from January up to date up to now waxaan iraahdo agaasi maahan ilaa maanta dadkii loogu adeegay tiradoodan haya waxaan haya sariiraha boqolkiiba intee buuxsantay maalin kasta waa reports aan hayo oo dabcan dadka madaxda iga sareysan ay haystaan aan la wadaago qodobka labaad wuxuu yahay aad ka sharqamaysay dawooyinka waxaan ku sheegay dawooyinka lasoo gada lacag bay u baahan yahay
lacagtan waxa ku yiri waxaan ku dhiban garayn jiray boqolkiiba boqol dawada isbitaalka bixin jiray waxa la yiraahdo hay'ad hay'ad maanta isbitaalka dawo u keenta ma jirto isbitaalka si siyaasadiisa waxa weyn dawadu waa inay noqotaa free free hagaaban ka keliya su'aal ma shabkiyan ka bixinaya dawo lacag la'aan haddii si isbitaalka oo cid keenta aysan jirin oo albaab kasta aan garanayna aan ka heli weyna dawo lacag la'aan oo bukaanka la siiyo loogu adeego waa inaan keenta xal xalkaanu keenay wuxuu yahay wixii dawada boqolkiiba boqol inaan helin baa laga yaabaa boqolkiiba soddon heshad ama afartan heshad ama konton heshad ama lix whatever aan boqolkiiba boqol helin intaanu helo inaan dadka free ku siino waana arki doontaa farmashiyaasha isbitaalka waxa weeyaan waxa inta soo hartay waaga hore waxaan qaadanay siyaasada qofka inaanu u prescribe garanno u qorro inaan dawada adigu leemo dabcan waxaa jira waxyaaba uusan qofku uusan ku simi karin waxaa ka mid a waxaa sheegaysa xal baanu sameynay dad ka mid a shaqaalaha ayaan waxaanu niri ka ganacsada idinku ili qofku soo gadanaya maya bilaash lagu soo siinaya wixaas ugu yar mawaan la kanoonka sirka mawaan la keeni uguma yara kanoolku waxyaabaha isbitaalka la keeni waa wax ugu qaalisan ugu lacag badan sababta dee inta xabo laga isticmaalo maalinti waa imisa waxaad u fara badan waxaa laga yaa dawo kaleo lacagteedu qaali tahay laakiin wax yar laga isticmaalo inaanu soo iibino jabkay ka soo gadno oo isbitaalku uu soo iibiyo sababta waa maxay baahidoodu waa yar tahay waana wax mar la helo waxaa laga yaa inuusan qofka magaalada keeni lakin kanoolka qofka meel kasta u heli karaa lacagtiisa waa yartahay xabadii laakiin dadka isticmaalaya marka la fiiriya waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan waxaan marka ku sheegaya siyaasadaanu qaadanay waxa weyaan ku xalina wixii dhib markay timaado waa inaan xal keentid anigu mas-uuliyadeed waxa waa inaan xal keeno dawada maadaama boqolkiiba boqol aan la helayn boqolkiiba inta la helo dadku waa inay helaan waa waajib inta maqan waa inaanu raadinaa haddaanu soo weyno dadku waa inay gataan dawada inta u hartay xalka aanu keenay ama go-aanka aanu qaadanay waa kaas dabcan cabasho fara badan ayaa ka timo dadku waa wax han ku salaysan maaha wax baahi ku salaysan ode anigu inuu waardiya wax iga galo iyo inuu shaqaala wax iga galo iyo nin magaalada jooga inuu wax iga galo iyo inuu isbitaalka is the same finahaya baahidoodu inay fusho weyn cabasho badan baa ka timid dad badan baa soo haley waardiyaha wax naga yibiyey waan bedelay waxaanu samaynay dadka ganacsada dad ganacsataa oo dawole ayaanu nihi ilmaa reer dawada jumlada nagu siiyo nagu amaahiya koontaanu furay koontadaasaa la dhigaa qofka bukaanka ahi halkaas ayuu ka iibsadaa dabcan maxaa soo baxaya waxaa soo baxaya dad fara badan oo bukaanaa aan awoodi karin bay naga xalisa oo xataa magaalada haddaan uga dira magaalada aan kala imaan karin aan waxba wadan aan waxba xanisan karin arrintaas waxay noo fudaysay dee anugu markaan dhaktar ahay oo bukaankay uusan waxba awoodi karin inaan anugu si sahlan ugu fudayo marka taas waa taas arrinta dawada waa dhib jirta laakiin dhib u baahan xal weeye xalka annagu hadda aanu bidnay waxa weeyaan wixi isbitaalku hayo wasaarada dabcan hadda cidda keliya oo isbitaalka dawada siisa waa wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka dawada aanu ka sahlo waxaysan kuma filla bukaanka isbitaalka imaanaya boqolkiiba boqol inta soo hartay waxaanu la tacaamulaa waxa la yidhaahdo dadka privateska dawada u keensada qofka privateska u keensada lacag buu baahan yahay lacagtana conditionkeeda waa kaaga sheekeeyay dhaqaalaha isbitaalka waxaanu sameynay marka inuu isbitaalku cost sharing systemka inay ka mid noqoto oo dawada barasetamoolka suuqa laga siiyo 10,000 inaad bukaanka ka siiyo jumla inta ugu soo qaada 5,000 aan bukaanka 5,000 ka siiyo waayahay cabdisamed waa mahadsan tahay shaqsiyan adigoo agaasimihii guuda isbitaalka ah ayaad haddana waxaad tahay milkiile ayaad ka tahay qayb ka mid ah ama qayb caafimaadka ka shaqaysa oo ku taala magaalada garow ama isbitaal weyn oo aad iyo aad dadku ay u isticmaalaan aad u shaqaysa marka meeshaad adigu milkiilaha ka tahay in ay si wanaagsan u shaqayso isbitaalkii agaasimaha guud aad ka ahaydna hoos u dhac inuu ku yimaado maamul xumadaasoo qayb kama ah aad baa umahadsantahay runtii waa su-aal ay tahay inaan laisweydiiyo laakiin dhinaca kale isweydii anugu inaan waxyeesho gaara iyo inaan wax yeelan waa arrin private oo aniga i khusaysa sharciyan sidee wa halkaan agaasimo guud ka ah inaadaan ku dhamaystiro qofku inuu wax yeesho isagu qofku inuu wax yeesho dee waa xaq uu leeyahay waxaa kuu soo hartay waxa sharcigu uusan waliba keliga maa adigii agaasimo ku-xigeenkaaga waxa uusan sharcigu ogoleen waxa weye waxa leeyahay conflict of interest yacni danta isbitaalka iyo dantayda anigu inay iska hor yimaadaan oo tayada aan qaato weye waxaa sharcigu ogoleen laakiin sharcigu iyo ma diidayo anigu inaan wax yeesho su-aashu waxay tahay waa inaa isweydiisid anigu inaan wax leeyahay ma xuma inaan wax leeyahay ma xuma laakiin waxa aan leeyahay ma waxaan ka hay agaasime ma waxaan ka hay maamule ma waxaan ka hay iskudubaride waqtigayga iyo shaqadayda waxa weeyaan agaasimaha isbitaalka garowga ayaan waxaan ka hay agaasime oo isku dubarida waqtigeega dawladdu iyo sharciga aan hayo iyo shaqada aan hayo agaasimenimadu waxay leedahay duty dadkaqeyb ayay eedamaha naftigooda ka mid tahay adigoo kusii darsanaya in dadka halkan u yimaada qaliinka iyo dadka halkan u yimaada inay caafimaad ka helaan inaad goobihiina gaarka aad u leedihin aad u tilmaantaan dabcan tan hore aan dhamaystirto inaan anugu wax yeesho iyo waxaan ku yihi inaan anugu wax yeesho ma xuma oo dee dabcan qofku
waxa la private property ama personal property uu yelan kara guri baa yelan karta gaari baa yelan karta shirkad baa yelan karta dhaqaale yelan kara adoo ah in agaasimaha ama wariyaha ayada artina baa idaacad yelan karta tan wariyuhu noo karta isma diidayso laakiin muhiimadu waa ma shaqada uu hayo isbitaalkan oo ah agaasimaha isbitaalka garowe uma hayo hay'ad kale oo aan hayo ma jirto ama conflict ka hor imaanaya ama dan ka hor imaanaysa aan hayo ma jirto qodobka labaad wuxuu yahay tan aad sheegtay dabcan waa wax ka hor imaanaya ethicska iyo akhlaaqda ka yimid dad ay dadku inay dhakhaatiir inay haystaan laakiin aan dhakhaatiir ahayn oo ah dad ka daaqada ka soo koray professionka caafimaad ee professionka dhakhtarnimada marka ma jirtaa leedahay arintaas ma dhici karto qofaan dabcan aanu kalsooni baan qabaa dabcan waxaan ku sheegay inuu dhakhtar baan ahay kitaab baan gacanta saaray mushaf maalintii dhakhtarnimada lay geenayay ayaa mushaf gacanta lay saaray maalintii dhakhtarnimada lay saaray ayaa mushaf gacanta lay saaray maalintii dhakhtarnimada lay fasaxay waa saddex jeer waxaa laygu dhaariyay falka aan sheegaysa inaan ku kale haddii aan ku kaco marka maxaa noqonaya qof khiyaanay muhiimadii iyo professionka lagu aamnay oo tuug ah oo khaayan ayaa noqonaya dabcan ma suurtoobi karto qodobka labaad wuxuu yahay dabcan shaqada aan hayo oo ah agaasimanimadu sida caadiga xaqu aan ii siinay waxa weyaan duty ayaan leedahay masalan duty waxa ku qoran inaan 8 saac shaqeeyo subaxii soo galo labada isbitaal ka rawax laakiin ma aha shaqadeedu sidaas systemka aan waddanka ku noolahay sidaa ma aha waxa weyaan waa mas-uuliyad ku saaran mar kasta har iyo hameen maalintii ku saaran maalin ku saaran subax kasta ku saaran adoo jifa ku saaran adoo goobta gaarka jooga ku saaran adoo gurigaaga jooga ku saaran waxaan ku sheegaya agaasima kaliya kama isbitaalka waxaan qaaday waxyaaba badan waxaan agaasimaha isbitaalka waxaan dhakhtar isbitaal ka shaqeeya waxaan ahay muwaadin xaaskayga hooyaday aabahay walaalkay in ehelkayga lagu dabigo oo lagu daweeya ayaan macnaheedu waxa weyaan sinaba in aan interestiga isbitaalkan ama waxa aniga gaarka iyo interestiga isbitaalkan ka hor imaada mar asdeed doorto interestiga caafimaad aan leeyahay kan kaliya wey wax kastoo aan samaystana qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabeynaya private kastoo anigu aan samaysto baahida ummadda ma haqabtiri karo ma buuxin karto laakiin kan waxa weeye si kastoo u dayacan yahay si kastoo u rafaadsan yahay si kastoo dhaqaale uusan u hayn si kastoo adeeggiisa aan ugu cawdo si kastoo aanan ugu qanacsanayn aba fiir adeeggii inuu jiro iyo inaan ku qanacsanayn waa kala labo adeeggii inaan waayey iyo inaanan ku qanacsanayn sidii aan rabay uusan ahayn waa kala labo adeeg waa jira laakiin waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta qaybtooda inaysan ku qanacsanayn si kastoo aan sameeyo midka keliya oo dadka qaadi kara ama deeqi kara waa kan principalka aan ka duulaya aan ku shaqeynaya waa kaas waa mahadsantahay doctor aan ku raaciyo dadka adeega caafimaadka isbitaalka usoo doonta qaybo kala duwan ayay isugu jiraan dad wax haysta dad danyara oo deegaanka ah iyo dad barakacyaala iyo sidoo kale dad reer miyiga haddana si isku mid ah ayaa lacagta loogu adeego dhanka caafimaadka looga qaadaa maxay tahay sababtaas dabcan sida sheegaysa maaha dabcan dadka isbitaalkan dadka u adeega adduunkana meel kasta babligu sidaas wey waa dadka ku nool nolosha hoose iyo nolosha dhexe dadka nolosha sare ku nool dhaqaalaha haysta way ka faanayaan isbitaalka meesha adiga gaarka u furtay aadi karaan dabcan way ka faanayaan meeshan waxay aadayaan meel ay jeebkooda isticmaalaan dadka meeshan imaada boqolkiiba 80 ilaa 90 waa dadka nolosha hoose ku nool iyo nolosha dhexe dan baa ugu jirta dadka way ku qanacsan yihiin way rabaan inay yimaadaan oo ninka jooga baadiyaha jooga markii ay dhib timaado meesha kaliya yaqaana waa isbitaal garow haddana imaado su-aashaadi ahayd dadka iskusi ayaa looga adeega dabcan dadka noogu dhib badan oo na rafaadiya oo aanu cabashada iyo culayska kaloo kulana waa kuwa waxaysta kuwa waxaysta wey dadka raba in free loogu adeego lacag la'aan la siiyo aysan waxba cost sharing aysan ka bixin isbitaalka aysan kaga qayb qaadan waa dadku haysta dadka isbitaalka waxay usoo doonanayaan qayb ayay ka tahay inay caafimaad helaan dhakhaatiir waaweyn inay dhakhaatiir waaweyn la kulmaan waa fahmay doctor qodob baa yahay waxa weyaan bukaanka anagu system maa lena systemka waxa weyan waa cost sharing adeegyada adeegna waa primary siyaasadda dowladdu waxa weyaan waa free adeegna waxa weyaan waa adeega secondaryga oo wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan waxaa la bixiya waa cost sharing cost sharingkan waxa weeyaan qof siyaasaddan waxa weya qof isbitaalka garowe ama xarun wasaaradda caafimaad ka mida usoo doontay adeeg inuusan uga noqon lacag la'aan waxaa ka mid a shuruudeena inuu yahay avoidability inuu wuxuu qofku kari karo qofad usa waba kari karan waa maxay system baa jira waddaa loo maraa qofkan waxba ma kari karo adeega waa helaya siduu u helay kii awoodi karo lacagta baasha
ومهسنتهاي دتكو هلكن وحي أوصل دون تانستالك وين مركل لغس ريبو إن العقلان أوصل آذان إنك استو أوتشرو العقل قادو أوتشرتو إن لغاتير وين إني هلان هسا هات تاس ما دعو إنت بدن لغاتير تي وينيت مالها جارك أيق ليين أيق شوغان أو أذك ورلا صعت تاس إن دكتور أياتهاي حباد صوبر تي ودريم كرت مهمة دتكو أيق ليين لغاتير تي وين إني لكل مان ما حد ولا معامل ويسي لغاتير تي وين waad ugaad dhicin weys inay yimaadaan isbitaalka oo ay maalin yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan la socodka bukaanka okay dadan waxa ku sheegayaa in markii weynida marka laga hadlayo dadan weynida wax ku cabirays ma qaan laakiin waxaan ku sheegay adeega isbitaalka hadda bixiyo hadaan adu jiro dhaqtar qabta adeeg aan isbitaal ka jirin oo jira meel kale yani masalan dhaqtar adeeg gaar qabta xirfad gooni yale magaalada jooga in oo aanan u soo bandhigin inuu isbitaalka ka shaqeeyo ma jirto dabaan qofkuna go'aanka shakhsiga isaga iskale waxaan ku sheegay dadan dhakhaatiirta magaalada loogu aqoon badan yahay loogu dadku ay ugu garasho og yihiin arabka isla markii ku soo dhacaya 190 ka mid ah waxay joogaan isbitaalka ay ka hawlgalaan waata sida caadiga dabaan qofku wuxuu leeyahay duty oo aniga ku yiri in shaqada uu dhakhtarku leeyahay wax weyn inuu iska shaqeeyo shift jadwal buu leeyahay jadwalkaas ku hawlgala waqtiga kale waa uusan halin ku hawl jirin qofku waa xor wuxuu rawo qabsan karaa معناه ده واحد يدخل هنا هدول مال بريفات كاش غيو ده حرب ويه سوت ده واحد واجب يسبتال كم سعر مركب لكن هل يجي واجب يسبتال كسر دكتور كوا قلت بقى إن هذا الهدف ترى هذه مثلا ما تشوف مجال ده أما أنا نصو بنيجي أنا ورا ورا لو وقت غير كم ده أتدريس شغل النوع عاس شغل حتى بارت تايم وده بقى واحد نقوش يجي وأنا أنت أنا إن غير صار الله يجرين كرين أنت فكر كده قالوا نقوش يجي ودكتور كوا على جاي بقى نقول قالوا وين ربو أنا دكتور قاعد أنا كوشة يدو واحد سي واحد قف ما تغنى واردي واحد سنقادم أيو دكتور كهل كان إنسان تفسو قاطع وشير كده ولد وقعد واحد نديف سدوا سنقادم وأدوير وأدوير تاسو يدو شرط معناه دوام حي يعني إذا خاطير تسكيل فول كا أو ميلا فوق شراء يعني مثلا واحد أنا نكو همين نكمل هاي ده ميلا كلا شراء أنا نكينو أنا سو واردنا تاسو واحد بعهن تدقال هو وقت إسبتال كا دقالة دقالة يعني بدنا كوع العلسي إن ما ننتي إسبتال كا قياس أهم دماغ جسمية أتاع تابو كم بيجي ماذا طبعاً جودهان وحنا نوي أنا حلو وحلي. سيد عادي النورمال كا أفريج كوه ويان وكونتون العلي سهان. سنتاج دمار مروح نغكر اللي حدا تدوات مروح نغكر اللواتن. ده ما واحد شريك كندي حليو أي شريك كرا. حليو ده شريك كرا ظروف أي شريك كرا. مثلاً إن مثلاً واحد شريك حليو أي عذر ربع هي كرا. مثلاً حليو شو بعد اللعي ميزلس بعد اللعي إن أبرز فرات الإنفكشنس بعد اللعي حليو ده سكالته حليو وهو ويان رنتي على الوغي أسقى عن كريم. حليه واحد تري كرا سامين بودا يشرتو مثلا واحد عذره فافسن وسنجرين وده عذره بدن بلشة كوبا هي سنجرين ما أنت مرك قياسان كنت قف كنت قف على على الأسنان مرك لقى لو بكان سعد بكان شيف كل مرك لسكت درا مرك مرك إن ير كوتاب تو راجد أو كلا طبعاً دولار أيات قف كقادان ميديكال ريبورت وحلي يرى هذا يشرا ودت كسفر هذا أباهنا وكلا باسبور كما في سه وصباحي وكلا waxaad ka qaadan lacag konton dollar sidoo kale waxa jira diiwaan gelin ba jira ama qofka kale diiwaan gelinayo ama uu dhaqtarka ka goosanayo ina $3 aad ka qaadan ayaa jirta baarista dhiga noocyo badan ayaa noqon karta qofka $20 inay ku tagto $30 inay ku tarto aad baan u badan tahay maalintina konton qof boqol qof ayaa isbitaalka timaada halkaas lacag badan ayaa ka soo galeysa isbitaalka sababta marka shaqaaluhu uga cabanayaan qaar kood lacag la'aanta maxay noqon karta xagee bay ka baxdaa lacagtaas way waxaan maleeyaa su'aashaas jawaab ilaan ka bixiyay dadka isbitaalka yimaada oo kontagay waxa weeyaan waa boqolkiiba 80 waa dadka nolosha hoose ku nool waa askari waa bi waa dad baraka ayala nin reer miya waa nin miskiin oo xamaalata ah oo magaalada jooga waa fahmi sawmaan leeyahay dadkaas waxa laga yaabaa surface-ka inta fara leeg inay si wada awoodi karin yani masalan qof laga yaabaa inuu $5 wati adeega loo qabtay laakiin uu yahay $100 oo fiirso qof laga yaabaa inuu $10 wati adeega loo qabtay laakiin laga yaabaa inuu yahay $300 in qof laga yaabo inuu san waxba wadan laakiin $10 loo qabtay qof yaar waxaan ku sheegay dadka boqolkiiba konta ka qof aan ku sheegayo oo loo adeegay maalintii ama ha jiifeen ama ha socdeen wax weyn waxay u badan yihiin boqolkiiba 80 waxa weyn waa dadka noloshooda ayaad ku hoosayso oo ah baraka ciyaal askar reer baadiye dad miyi ka yimid dad waxba wadan dad safara macnaheedu dadka wax kama qaadan ma ka wadaa macnaheedu maaha siyaasad maaha inaan wax laga qaadin siyaasadu waxa weyn qof kasta inuu dadku isma yihiin laakiin qofkii xaalad gaar leh qofkii xaalad gaar leh wuxuu leeyahay in xaaladiisa loo taxgeliyo macnaheedu waa maxay boqolkiiba 80 dadka isbitaalka yimaada waa dad ku sugan xaalada gaara oo dhaqaale darro loona taxgeliyo oo dabcan
لوجز أديجا أديجا إن يدو كان ضد مساكين أو حبس كبيهن كري. تتكاسي إن العقد لقى قاضين أما نلو أسحان فلا أو سيد الروح لو يلا عضو مكور هيسا. مكور هيسا. أنا دي واحد قرصان موجي ودي قف كوح ما هي أنا ملك أما دار أنا يقف كستغلوب تيسا. ده فلك استا أو استار جودي سكاد أنا موجي لكن واحد كوشة جا سيستم كان كوش عنده هي سلاس. واحد أن شغالها أديجا بحنا يا يا أنا كوسكوج نيجا حويان قفك إن كوس شيرنو بحيو. هذا كله وياه لقيمة حالة ديس ومسكين هذا جزء لكن كوس شارك بهي وهلا قطرها سبتال كتيرة أو سيدو كله الشجع وحكم إذا شقادة سبتال كوس عطت تصالة قليل أو صعدة إن كرمت هذا أي تكتو سبتال كو سولر أيولي هي أو رنتي إن كرمت في عن لجهة لكره لبا ما ترى ووين أي سبتال كياله سيدا عن حقت كوه ليه حيو شقين لأيهم وي إن طبعا تسوح ويا و إن كرمت هذا تكتو أبما لكن waxaan ka hadlaynaa facility-ga koronto laakiin dibadda iyadoo qalin u socdo in koronto tagto dhamay facility-ga facility koronto ee loogu talagalay in dabcan ma dhacdo waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo shirkadda Nexon oo si waafay isbitaalka koronto u siisa mana dhacdo inay 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo saddex waxaan maleeyaa 5 sano isbitaalka jooga aan ka shaqeynay ama gaasi ma ahaado ama dhaqtar aan ahaade lama kulmin ama qalin ha socdo ama yuu socon مدها الساعة لأن يدو كرونتو كمان هل كان لتشوغ ده هذا شيء سولر باشقية نيكسون باشيتا موتور استارن أو ريدو ساعة كستو أو كرونتو اللي وياه أو لا بعد إلا دارا يا تال ده واحد إيه كتر يدو كرونتو دي شقية نيسو لغو شقية نيو إن كرونتو دي قاله قف كقلين كسمين يو كرونتو واقع قاله رياكشن كبيهن يو قف كده عن إلى علينا يو كرونتو استهي إلى علينا كرونتو دي قاله قادو يوسف كبر يوسفين قف كشقية سين يو كبر يوسفين معناه واحد يوم واحد أنت كورنتو اللي بدله يو أنت مطور كل شيء ده يو كوسيمان لكن إني كورنتو الآن استقال كشرتو طبعا ده هدوه دريم كرتا أو ده واحد صورة جلي كرا ما مركل في ريو ده فاسيلي تكان هاي سنو شقينا يا هادير أو أن أنا بكوشي واحد كوير ده بقول لهم كل من استقال كان جو جو هاي إن استقال كإيميد يدو جبر حاملة هلا كاني إلا يس أي سعود كورنتو ده مغنيت إلا يس لواتن دقيقة إلا إيشان لواتن دقيقة أي مغنيت أنا أدن شوقين سو ما دعي كرا وحياة بدون عقبة ده أديكم مكان طبعاً واحد نص عنه لكن واحد نقول شيء يا لو بعندك مركب مقنتها معناه ضام هاي لو بعندك مركب معناه كورنتو ده تكتي إن مطور لشيء طبعاً هذه كورنتو ده اللي تشرتوا إن الله ده سارة هذه كورنتو ده أيتها أرين فرسمو وأيو تكتي وإن لا alternative فلسة طبعاً سولك محل استعمال الله سولك طبعاً هم مش شقيه وهذه هذه كورنتو ده تكتي واحد سولك ولا استعمالها سولك واش شقيه وسيفو لو شقيا سيلا ما يسترم بو شقيا اسبتالكا توس بو سولر كوسو سيادة كم يعني دبعا ماي فرسما ايا شرطة بها لسنكرونيزر ليا هاتيرا ودبعا سولر كو كورنت دبعا يود اليا قاب يود اليا قاب كليتو بدلا سي اسمت بدل كفراها بدن ان وغا قاب سنو ايا وحا سي سنكرونيزر كلاسي اوتوماتيكا يوحا لو وحراني هاي شركة دا دوكا سيسي اسبتال معناه دو روب دو دو عدد ريمادو دي بور فورو دي دبكو يرادو قرتين شركة دو اينا ما مشو دبكا سولر مايا ما معمولسو وواحد استال قديسة ودي في هذا إسكورنتا ده بحنا إسا نكسوم يفي هذا كيان إسا استال سولر كويس ما يفيرو واحد كده السنة كلية كان كان مطا جنريتر كو آي تاي إنلاش ده مركز معناه هو معي فاسيلتي إسكورنتا أو رميستر إنه يستال كويس ده بقى ترى كشة غيوا شغالة هو أك أسين غريسن إنه معمولان كورنتا داس وعي هاي عبد السمد مدة سوجوك تهل كان سيدات كده واجسين تو ورئيس السعودية سنة كان يوقف في عنيا بتر حلي كان يوقف في عنيا اسم تالك بالمحاد نوجي كتا وحيابها سوس عضي وحيابها هدا قد قبل إنسان وقعدت كويسان إن أدب ما سنت هاي طبعا أنا طبعا وقيمنت قيمنت أن أنا أن هاي يوم دام أنا قسمة اسم تالك قيمنت أنا واحد هاي ويوقف في عنيا إن اسم تالك شقين يو دتك يو أديك يو سوى أن هاي تاكلين إن أنا نهكسن إن أنا نكمارن هاي ومسكها إنه يكون شفته عقله إنه يفكر كأنه يكون شفته ده ما هو بعيا دوره حياة بود هو بعيا حرفة ضلة فرسما يقانا ده كفرسما يقانا ده واحد نجح كده قاله إنه نكون سنو وهو ما هو بعيا مال قش ودرس لهم كوشة يستلقى مع الله دسي جروه يكون وش شن كنوقف أما تبون كنوقف واحد رمي لكن ما هذا ده كنور إنت إنت لقيت وقت هذه شد بلارين بالقوي لكن بلارين تد ما هن ميت كتي من قرشة وهي بس بدل كهذا استاذ ده واحد واحد صوص على قرشة لقوا بدل يسبتالك استركتشر كيسي هبل اسمه كيس ومال قلين إن برنامج وزارة الوزارة يوضو ولو قلت لك إن إسبتال خلقو بلاريو ولو قلت لك إسبتال وقلمة مقالة يدادكو إنتي ليجي واريك تهرع أيام كوشي وعام كويري أنو كاقا سماهان كان أختراهان كم وادنا هان رجروا كما غا عساني مانا أهميشي أن لرح بي إسبتال كنو جو وحيابها وقوم مهم سواحكا من إسبتال كنو هل إنفستمنت إنو هل مالقش
وده ما الجيش اللي هنا ده واحد لوبا هني وتيار اللوبا هني واحد كتير تلعق إن أنا شيء سوق ده واحد بانت لعق إن ده هو سوق ده واحد بانت لعق اسمها دتك استلقى بوس ميسي هي وأنا هين هبكي أن لش على يوم نقض هو بانه لعق الحمد لله واحد كتير إن أي وزارة عفمات كا يدرج بطلان جودهان يكون جول يستن مشروع يكون بالله راء عفمات اللي جريو إن اللي جريلي إسبتال كانوا لقى دسيو إسبتال طبعا يلعق في عنكو بحيسو استان راء إلى هير إسبتال هذا في عن إن سيفي عن لغة بين دونه غرف عن لغة دونه سيفي عن لغة دونه استراكشر كيس ديساين بروح بدن أو مسترة أو أن حتى مستقبل كا جينيريشن إسك دمك يكون حساب تمي دونه إن أي واسع سدان أو بلار سدان طبعا كان هذا واحد دي ما أنت اللي يقول هذا ديسو مور أنا يأكل أنا يحكي لك ديسا سبب الله ما سامي الله بلان غيرين الله استار كنا بلاريو إن طبعا وحياه سد وحكم ده إن أي ساعة قرشة إن بلشدو أي قيب كان نقطة باهدة يدو أيالات maxaa u baahantay inay bulshadu iyadu yarato go'aankeedana ay yarato qaybna ay ka yarato dabcan markay tahay waxaan u baahanahay maxaa ka qayb qaadanaysaa weeye in ayaa waxay tahay qorshaha runtii aan wadno waxaan ku sheegayo in macnaheedu ma aha inuu maanta ugu baahiray maanta ayuu ugu baahi badan yahay laakiin maanta ayuu ugu fiican yahay sababtoo baahidiisana ognahay waxa u baahan yahay ayaan ognahay waxa ka dhiman ayaan ognahay han ayaan leenahay waxaan raadinaynaa sida aan la rabno weyna noo muuqataa sida aan rabno maanta ugu baahi maanta ugu dadaal badan yahay ayaad leedahay qayb ayayna ka yihiin dadkii shaqeynayay runtii in ay ka cabanayaan mushaariyari oo ay leeyihiin dadka naga sareeya meelo gaar ah ayay leeyihiin si gaar ah ayay u shaqeystaan mushaarad kale ayay helaan cid gaar ah wax siisa laakiin annagu waxba ma helno marka maadaama agaasimihi aad tahay in aad eedeymahaasi meesha ka saartid oo shaqaaluhu waxay ka cabanayaan aad xalisid qorshaha kugu jirtaa dabcan shaqaaluhu waxaan kuu sheegaya firimogti waxaan kuu sheegay waxa condition laba xukuma waxaan ku yiri waxaan waa dan gaara dan gaar waxaan dadan saar ku siiyo shaqaalaha ka hadlay TV-ga oo cawday mushaar la'aanta ka cawday shaqaalaha ka hadlay TV-ga markii aan qiimeeyay rag waxaa jira laba mushaar qaata wasaarad oo tan mushaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka meel kale mushaar qaata yani waxaan ku sheegay wax kasta oo la sheegay inaysan ahayn sida loo sheegay baahi waa ka jirtaa isbitaalka been ma waxaan kugu yiri qofka nursiga $135 la siiyo deguur kale ku jira $200 isma daboolaysa baahi buu qabaa qofkaas laakiin wax la'aan ma laakiin annaga heshiiskan wuxuu yahay aanu ku heshiinay waardiyaha laga soo bilaabo ilaa iyo anigu ogaasima ah haddaynan kun shilin helin adeega isbitaalka waxaan ugu qabanaynaa si hagar la'aana sida ugu fiican ayuu yahay conditionkan ma jirto wax isbitaalkan soo mara oo laga tasha xataa waxaan kuu sheegayaa xataa waxyaabaha very secretary oo aad ka hooseeya masalan waxyaabaha sensitiveka wax ka mid a dhaqaalaha isbitaalka miiskaas la soo saara waa laga raskaskaraya iyado waardiyuhu joogo nadiifisadu joogto dakhtarkuna joogo waan kuu sheegay macnaha aad leedahay shaqaalaha maa la fariisid shaqaalahayga anagu dabcan system baan kuwa shaqeyna qof grief wuu jiri karaa qof cabashaga qaba oo wax ka cabanaya laakiin conditionka guud ee laysku go-aan gaaray baan anagu ku xisaabtamaya de qof yihi anugu waxaasaan ahay keligiis cidlo hadlay inan ana yihi cid iska reeb saddex qof oo TV ka hasha artay 130 qof baa joogay isbitaalka qayb hoos ka guuxaysaa jirtaa jiri karaan ma diidan inay jiri karaan aniga laftaydu hoostan ka guuxaya maxaa uga guuxaysaa waxaan uga guuxayaa baahi baa jirta oo waxaan kugu yiri bishi lasoo dhaafa mushaar ma qaadan haddaan irahdo mushaar ma qaadan istaalkan mushaar ima siiyo maxaan agaasimo kaga ahay wasiirku mushaar ima siiyo ma soconayso wasiirku xagee mushaar kaga keenaya wasiirku maaha wasiirka maaliyadda canshuur dadka kama ururiyo dadaalka uu samaynayo dabcan isagaa waana wuxuu noo sheegay ayaan qaadanayna oo in dadaal la sameeyey intaas hay-ad loo kulmay cid isbitaalka support garaysa ilaa hadda aan la helin hadii ay jirto hel uu keen laha waan ogahay doon ka warhaya dabcan in dadaallo badan la sameeyey si arrintaa wax looga qabto laakiin dee ilaa hadda ma hirgelin marka miyaan ohaya fariisanayo baroonayo hadii aan nin ajnabi oo gaalay lacag uu siin jiray uga goosto uga daayay mima baroonayo moodadaan u shaqeynaya si bilaash aan ugu shaqeynaya voluntary baan ugu shaqeynaya anoo aaminsan inay yihiin xaq ay leeyihiin maaha inaana voluntary marka leeyahay macnaha waa sadaqaysi maaha waa xaq ay leeyihiin sababtaa aniga ayaa waxaan mid iyaga ka mid aan ahay baahidoodu waa baahidayda anuuna ilaahay ibaray oo garansiiyey xirfadii dadkan ay wax ku noqon lahayen waayahay doctor aad ba umaadsantahay gabagabadii isbitaalkani magacii caasimada puntland ayuu huwan yahay adiga ayaana agaasimo u ah muddo sannada ah ayaadna halkan joogtaa dhaliilaha ugu badan ayaa qayb ka ah in isbitaalkani sidaan marka horeba kuu sheegay dadka ganacsatada ah iyo dadka deegaanku iyo maamulka isbitaalku uu u dhexeeyo derbi weyn oo aan la garan karin macnihiisa maamulka isbitaalkuna inay u janjeeraan dhinaca wasaaradda caafimaadka oo dhankan kale ee bulshada aysan soo egin
wixii isbitaalkani ka dhaca ama ba ay saameel oo ku yeesho magaalada iyo Puntland eedeeda dusha adiga saaraya maxaa xal ah oo aad isleedahay waa la isugu soo dhaweyn karaa dadka waxa ganacsatada ay aqoon yahanadaasi marjac loo helo oo isbitaalkan markii baahi ay ka timaado loogu laa way een arin yar baan ku bilaabay Ibraahim een isbitaalka waxa la jiray board magaalada laga soo xulay waxa loo sameeyay dabcan baaga ma jirin wax yar Puntland ama dawlad ma jirin wasaarad ma jirin waxba ma jirin een board baa la sameeyay isbitaalka maamul jiray joogi jiray dabcan ragooda yaloo go'aanka iska la jiray jiray laakiin rag board oo xigay isbitaalka ayaa jiray muddo kadib dabcan waxa dhacday in la kala diray sababta loo kala diray waxa ahayd ninka boorka ahay boor ku shaqo leeyahay nimankii boorka inay sida shaqaalaha sida waardiyaha sida dhaqtarka sida nurse-ka inay isbitaalka u soo doonteen mushaar ayaa dhacday boorka ha oo la isku qabsaday mushaar hal laysiiyo yaan laysiin oo la kala diray odayaasha raggii simada talinaya inay orday kala taga waxa wax isku fileen baatiin in boor kale ayaa ka dameeyey oo la yiri ragga qamaamuurta magaalada hal isku yaro qamaamuurta magaalada wax garadka ahaa odayaashii dhakhaatiirtii ganacsatadii la isbitaalka waa kaas maamula oo baahidii dadka idinku yeesha oo go'aanka dadka idinku yeesha waxaan ku sheegay fiiri dadkeenu ma fahamsana ummaddan waxay maqleen wasaaraddu rool bay ku leedahay isbitaalka roolkeedu waxa weeyaan waa arrin farsamo tababarka shaqaalaha mushaarsiinta shaqaalaha dawada kontroolka standardka isbitaalkan sidii heerkee jooga ma isbitaal degmaa ma isbitaal gobolba ma isbitaal nashnaala adeeg u bixinaya noocee wey adeegyo u qalma bulshadan adeeg noocee u qalma ragga dadka adeeg noocaas aan xaqiiqe lageyn waa farsamadaas ay leedahay laakiin anagu ka reer garow ahaan maxaan u baahanahay isbitaal noocee aan u baahanahay adeeg noocee aan u baahanahay maxaan qabsan karaa dadka ayaa laga rabaa odayaasha jamhuuriyadda waxay sameeyeen dabcan waxa dhacday anigu dee ma joogin xilliga goobjoog kama ahayn laakiin sidaan dokumentiga record iska taariikhda aan ku hayo wasaaraddii iyo isku qabsadeen odayaasha wasaaraddii odayaasha inay isbitaalka isku qabsadeen oo dee muran u yimi oo la shaqeyn kari waayey oo ay ahayd sababtii ay kaga baxday hay-addii FARC ay condition ka dhigtay in system fadhiya oo wasaaraduna rool leedahay guddiguna rool leeya la keeno waa la keeni kari waaye waa la sheegay waxa maxaa xala waxaa la yidhi maadaama dastuurku mandate siinaya wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyay isbitaalka wasaaradda caafimaadka ma yahanu qof ku wareejiyay goobjoog kama ahayn nin yaroo ardayaan ah waagaas go-aankeeda ma lahayn institution kastana wuxuu leeyay cid ka go-aan gaartay meel madala madaxweynuhu joogo isimada gobolku joogaan odayaasha gobolku joogaan guddigii joogo ayaa go-aan lagu gaaray waxaa la yidhi isbitaalkan waxaa maamulaya wasaaradda caafimaadka guddigiinan waa leedan kala daray iska kala taga mas-uuliyadu ma saara mandatekeega shaqadeeda job description maa leeda job descriptionkeega iyo shaqada lai diray aniga ka agaasima ahaan kuma jirto inaan board isbitaalkan ugu sameeyo sababto boardku agaasimaha wuu ka sarreeya yaa iskale inay sameeyaan waxaa iskale bulshadu inay samaysato waa xaq ay bulshadu leedahay waa xaq ay leedahay bulshadu ma aha mid aniga waajib ugu ah waa baahi jirta in dadka reer garowa ay isbitaalkan baahida iyagu ay qabaan ay dabirtaan adiguna aa u bilowdid dabcan anigu waxaan ahay isku keentid waad la kulantid job descriptionaa albaabkaaga u furtid albaabkaygu furan yahay boqolkiiba boqol qof uu ka xiran yahay ma jirto qof uu ka xiran yahay albaabkayga ama eriddeedu ay ka xiran tahay ma jirto waxaana dee dabcan aan dareemayaa inay tahay shaqadaasu shaqo aniga shaqadeeda iyo mandatekeyga ka baxsan iyadoo taasu jirto ayaan haddana isku hawlaa in ay dhacdo siyaabo kala bedelan dabcan qofku mar markii wax aad dabacdid oo wixii aad sida rabta kugu hirgeli waayaan ama sida rabta ay kugu hirgalaan talo kale ayaa kugu dhalanaysa wax kasta maalin ama boqolkiiba boqol maalin lama hirgeliyo waa talo socota waa fikrad socota aan rajeynayno insha allah inay hirgasho oo wasaaradda caafimaadku roolkeeda qaadato dadka deegaankuna ay roolkooda qaataan macnaheedu waxaan ka hadlayaa waa ka go-aan gaarista go-aan gaarista go-aan qaadashada maaraynta inay dadkuna ay sababto dee qofku wax loo maaraynaya maaha wasiirka caafimaadka maaha maaha agaasima wasaaradda caafimaadka maaha maaha madaxweynaha maaha dowladda maaha dadku wax loo maaraynaya waa dadka marka muhiimadda waxa weyaan dadku dee in lagu taliya maaha waa inaad adigu tashatid waa inaad adigu tashatid markaad tashatid cidda ay wax kaala qusaysa wax u dhibatay wax u dhibatay kula xisaabtantid wax adiga ku maqnaa arkeen waayahay aad iyo aad ayaad umaadsan tahay agaasame waqtigaaga qaaliga oo aad nasiisay iyo warisigan aad nala yeelatayba oo aad naga ogolaatay inaan xafiiskaaga kugu nimaano waana ku mahadsan tahay faahfaahinta dheeriga ah oo aad bixisay iyo sidaad uga hadashay eedeymihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee runtii media lagu soo bandhigay oo runtii ay soo bandhigeen dad shaqaale ah oo ka shaqeynayay isbitaalka oo xaqna u leh runtii inay hadlaan adiguna aad runtii u jawaabtay waana ku mahadsan tahay aad ba mahadsan tahay Ibraahim waxaan rabay comment yar inaan bixiyo oo waxay tahay dabcan shaqada isbitaalku hayo oo hadda waxaad soo aragtay isbitaalka dad baa loogu adeegayaa
يعني صدح بقول يلا بعطان قف أيان واحد أقبل مني إني سبيتال فلو قالوا ماركة لو قدره ذاتك عادي على سبيتال كوا ديجي شغلة صدح بقول ندى أنكو قبلنا واحد ندى عندد فرسان يغنا يفرسان ما قارن نو قبلنا أيان نو يماري لكن ده شغلة عفماتك معها قلين كلي إذا جنت على جنب سبيتال هل وقت جنت على تشمبري أما تدوبري وكو قبته معناه واحد كمشين سأود سبيتال كنلي أود شغلة سبيتال كنشوي إلي دخلي أنا تشيل كريستال كسو قلي طبعا أود يعني قف كبا وحتى قاعد يسان طبعا أفرطن دولار أود وليه سبيتال كنلي كنت سنس يعني حلقة أنت على قبان كرو يعني إنه قبان كرو أذيك وهي أذيك هوي أي كنت سنسا وطبعا إن أي شغلة أي أدير جروين يعني أرتاح قبطان أي نقبتين أي بلابين أي هوش كل حشران واحد كنت سنسا سبيتال كنو شغلة شغلة سو قبسان كرو ون ليه أود كوين تروايو أي كنت سنة سرنتي وأنا رأب مرة واحد يمرس ده حاد بين أنا أت وقوم هذا عليه يو ظروف تاعي كيفته وطبعا وح وقحن أقفر سما يغانا سويا الوحوي إن كونديشن كوكو شقين يا أوسنا هين كونديشن كي وفي أنا وش قاوق قملا يعني وما هاي يعني دكتور أنقلب كوبا هنا هيسن دويد كوبا هنا هيسن أقلب كوبا هنا هيسن وواحد أنا شغال قبلي وقوم قبلي إيش أنت وقوم إيش شغال الوقت أنت راح أوصلير مورالي وحلا سينا يا سنة وح وقبل way hay adba ma san tahay isla waraysigaaga ayaad ku sheegtay islaan filayo in inta soo caqabadood looga bixi karo in miis la isugu yimaado la wada hadlo taasna qorshaheeda aad ku jirtaan insha Allah waxaan rajaynayaa isbeddel badan in isbitaalku uu ka muuqan doono sidoo hadda shaqadiisu u socoto gudahaana daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna waraysigii aanu la yeelanay Dr. Cabdisamed Ahmed Jaamac agaasimaha isbitaalka magaalada Garoowe ee Puntland anigu Ibrahim Muuse Dahran ayaa waraysigii qaaday barnaamijka la hadal arteen ayuu doktorku noogu marti aha aad buu mahadsan yahay tan iyo kulanti dambe waxaanu idin kaga tagayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh